عقبت موليد لسو درستي أنا جاي لسو درستي أنا ما نسوي حرية هرجيسان سوي حرية وحنا نكسو حرية فانكي عندلك كحرية من هرجيسان كسو حرية وسير كدقن كجد الحيس wasiirka xirfadaha iyo shaqo abuurka wasiir ku xigeenka xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Wajaale mas'uuliyiin ka socotay Somaliland madax dhaqameed haldoor iyo marti sharaf kale ayaa maanta ka soo qayb galay munaasabad xadhiga lagaga jariyay ballaadhin iyo kordhin lagu sameeyay adeegyadii hoteelka dhaqan dhawr ee maamul magaalada Wajaale waxana ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay Mawlid oo ah mulkiilaha hoteelkani isagoo faahfaahin ka bixiyay هودل كا يادي جدا يكسو كرديين كاب أيين هو سمين معمولكو سدو محيدين شقي وحنا وسيلة عقدا بقولك تقنبر بقولك تقنبر ما كله يقل عقل ما هذا وقت كان لوجهه وأكون يلعب بقول دولار عدة وتقاننا لكن ديرجرنت وحكم ونأكسنته ككوري وأنا قارنا هول كان ما أنت عندي سيني ودقن ذاك قارو حنا ورنيين وقريها إن كان يحكوك صوقتي ملو علي إني كان يقول إنك يروح قبته لي ما أنت نوع ملاش عقول هذا بدني يتكفر دان قريها أي أركي وحي صوص عارين هول كمان تصدن يلا بعتك مترع إدق حد يقدونها هول كعاد ما أنت كلا إلو بالعري الحركة كترسان أي قريه صقلين قفكو أدوش قيسانيو ولو لوس نهائي بيه وين وهم يجي سمرنا أنا كسر جيسن وحلا دونا لورن وحلا دونا رجيسن قار خد باكو بربع جاندين وأنا حسوستا هبين كان حم عفلة كتشريني إن مساجد هذا قار لقى كعي ولدينا كاسدها قال حمها يا قال لقبته وحبهم بيجي يدقوا من العينين وانكسر براري ولو واحد كستوك عقبات كستوك صورتك تنادي ما كسقط كيسو ككود ويا ككود شيء ما واتشيري كرتا أنت أكيد وحال كاسي كهذلي واللي يرد مركا موديل كواد مجال دوت شالس لمركا زين سويتك شيء إنه نلشيز وحكي بدل برنامج كان شقابور أو إن هو سميسته هوتيل إسلامر كاسيني سقو إن مجالده هذه جيدا واحد بالعلاقة قبلنا ما أنتنا كميدا هنتيرياش مجاله وشاله وحن إن أدي بقادين يا إنه معناه وأهنتنا تهيارين معجزة وكذا يشمدن ما أنت في الحد وين بقيت هاي مجالده دي وشاله إن ما أنت خلاص وقيب قالوا حركة شركة حرنتها أما مقاعدة عنتها magaca quruxda badan leh dhaqan dhawr loo bixiyay ee runtii dhalinyarada modelka ah ama ku dayashada mudan ee deegaanka oo dhan u noqon kara model ay furteen waxaan bogaadinayaa dhiirina gelinayaa mulkiilaha ama hoteelka maanta joogno Mawlid Cabdisamaan oo Muuse oo runtii aniga dhalinyaradii aan magaalada ku soo wada kornay ahaa yarada soo koraysa shaqadu waa waxa adigu qabsatay wax lagu qabto ma aha noloshana caqabado iyo challenge fara badan bay leedahay waxaynu joognaa madal aynu xadhiga ka jarayno hotel casri ah oo casriga hidaha iyo dhaqanka ah oo la magac baxay dhaqan dhawr waxaanu leenahay mulkiilaha juhdiga intan leeg iyo horumarka intan leeg sameeyay waxaanu oranaynaa dhamaanteen ma sha Allah tabaarakallah runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay inaynu madashan quruxda badan isku nimaadno lagu fidinayo laguna ballaarinayo hoteelkan oo hore u jiray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyay xarga lagaga jirayo qaybo cusubna lagu dhagax dhigayo waxaan u nimid runtii inaanu idinla qayb galno idinla aragno idinla baarikno meherada waan in farxad gelinaysaa runtii waxa weeyaan ibn aadanku isku afuu noqon kara isku diinna uu noqon kara isku dallo uu noqon kara isku kalarna uu noqon kara laakiin ibn aadanku wuxuu ku kala duwan yahay waa dhaqankiisa iyo hidihiisa maalintii Mawlid igala tashaday maxay hayday inuu halkan samaynayo wuxuu leeyahay dabal adna magac soo raadi magacaasan soo helay dhaqan dhawr ah Mawlid wax fiican buu qabtay shaqo fiican buu qabtay waxaan leeyahay lagaga daydo meheradana Ilaahay ha u barakeeyo gaar ahaan waxaan leeyahay reer Wajaale waliba odayaal halkaas soo fadhiya intaad meelaha yar siigadu idinku dhacsan fadhiisanaysan aroortii halkan kaalayo iskaga nafsiisa waxaan u leenahay inta kale ee dhalinyarada ku dayda Mawlid ku dayda halkuu gaari gaara waxaan u leenahay Wasiir Xuseenna nimada kale dhalinyaradana gacan qabo waan ku faraxsanahay maanta markaan guriga saan u eegay waxaan wartalo kan oo kale jigjiga ma ka furtaa waxaan ka fikiray guri aan leeyahay iyo meelaha aan leeyahay inaan sidan oo kale mawlid la tashado ana warbalaadeer inna keen halkan ila eego anna jigjiga kan oo kale igala sameey waana yeeli doona hadii ilaahay inaado alla ilaahay ha barakeeyo waxay ku timid muxuu ahaa maanta madasha quruxda badan li ee horumarka keentay waa nabadgelyada dadku haduu nabadgelyada ilaashado wax walba way imanayaan waxaan leeyahay hadalka badil maayo waan islaamaya shaqayntii la abuuro ay miro dhasho oo midheena maanta aynu dhax fadhino waa arin aad u wanaagsan dhaqankii oo la dhawrayo oo isna ganacsiga galay iyadana waa arin runtii aad in loo bagaadiyo mudan maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay madal dhaqan magac dhaqan wadata markii hore waxna xariga ka soo jiri jiray hodheelo oo ganacsi ah laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay madal dhaqan inaan maanta xariga ka jarayno waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa wiilka yar dhalinyarta ku fikiray inta uu dad ay dhalinyartu ay ku fikirayeen ama ay ka fikirayaan siyaasad ama dhaqaale kale ama tahriib ama meelo badan ay ku fikirayaan wiilka yar ay ku fikiray inuu dhaqankiisa muujiyo waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay aniga waxaan ku hayaa xurmad gaar ah mas'uuliyiintani ayaa sidoo kale dhagax dhigay hool lagu kordhin doono hoteelka dhaqan dhaw ee maamul magaalada Wajaale shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqomilkiile si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta raac tallaabooyinkan ku shubo $0.5 ku hadal ama internet data ah macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 9-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga iDahab ugu dambaynna markasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado waa markasta oo guusha aad u dhawaato wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir qaybta daryeelka macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel markasta meel kasta iyo waqti kasta Badacas24TV kala soco wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xiliga ay dhacayaan Badacas24TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barnaamijyada bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo galno fadlan subscribe saar gambalka riiq barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badacas24TV waa weelka waxa aad tabaysay markasta meel kasta iyo waqti kasta Badacas24TV kala soco wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xiliga ay dhacayaan Badacas24TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barnaamijyada bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo galno fadlan subscribe saar gambalka riiq barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badacas24TV waa weelka waxa aad tabaysay